taliyaha ciidamada dabdabiska Soomaaliland sarreeya guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaxili ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxda ugu sarreysa hay'adda EUCAP. Ujeeddada kulankaasi ayaa ahaa booqasho iyo sidoo kale inay bilaabaan xidhiidh ka dhexeeya labada dhinac. Ugu horreyn, taliyaha ayaa soo dhaweeyey waftigaasi waxaanu uga mahadnaqay booqashadan. Sidoo kale waxa uu uga warramay waxqabadka ciidanka dabdamiska muddadii uu jiray ciidanku waxyaalihii ay qabteen, isaga oo sheegay in ciidanka dabdamisku ay yihiin lafdhabarta ugu badan ee dadka sida weyn u badbaadiya. Dhankooda, mas-uuliyiintan la soo dhaweeyey ee booqashada uga yimid taliyaha ayaa uga mahadnaqay soo dhaweynta loo sameeyey. Waxaan ay sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin maanta ay soo booqdaan taliska guud ee ciidanka dabdamiska Soomaaliland, waxayna tilmaameen inay xoojin doonaan wada shaqaynta guud ee ciidanka dabdamiska ay la yeelan doonaan. Ugu dambeyntii, waxaa waftigaasi ay soo mareen qeybaha kala duwan ee isgaarsiinta gaadiidka, xafiisyada kala duwan, iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay ciidamada dabdamiska ama xaruntoodu. Kulankaasi ayaa gabagabadii ku soo dhammaaday jawi safgarad. Ciidamada dabdamiska ayaa hore tababar u siiyey ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliland iyagoo kaashanaya hay'adda EUCAP xafiiskeeda Berbera. Sidoo kale, ciidanka dabdamiska ayaa tababaro ku saabsan ka hortagga dabka siiyey ciidamada booliska Soomaaliland. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba, si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Salaam alaykum. Waxaan jecelnahay wada jirkeena qoys ahaaneed. Ha u ogolaanay internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro. Dalba internetka fiberka ah mid xawaare badan, isku halayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.